duqa magaalada Garoow ee caasimadda Puntland Axmed Saciid Muuse ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabkii saakay ka kacay xarunta warshada isboonyada ee Tabarak ay ku leedahay magaalada Garoow ee xarunta gobolka Nugaal dhinaca kalena ah xarunta maamulka Puntland Axmed Saciid oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dab xoogan oo saacado dhowr ah socday uu ka kacay warshada isboonyada isla markaana ay socdaan gurmadyo kala duwan oo lagu daminayo dabkaasi kacay waxa uu sheegay duqa magaalada in dabka uu geystay khasaaro hantiyadeed oo fara badan isagoona tilmaamay in dabka ay ku gubteen saddex gaari oo yaalay warshada iyo qalab soo saarayay isboonyada oo dhex yaalay gudaha xarunta khasaar badan baa laga baqayaa meelaha qaarkood waxa ku jira qalabkii kiimikada laga sameeyay oo laga yaabo hadduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale sii gaaraan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo welina dadaalkii waa lagu jiraa aad baa waxaan ugu mahadcelinayaa dabdamiska iyo dadweynaha iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka booliska iyo walada korontada iyo dhammaan maaragtay ciddii hawshaas ka qayb qaatay oo idinku ka mid tihiin oo ah inaad tabisaan sida ay wax u dhaceen aad iyo aad khasaare nafeed ma jiro gaadiid iyo hanti weeye waxaa meesha ku gubtay warshaddii ka mid tahay oo ay ka mid yihiin qalabkii loo isticmaalayay oo ah ay ka mid yihiin qalabkii la soo saaray isbuuyooyinka iyo wixii yaalay ilaahay waxaan rajaynayaa intaa inuu nakaga keeyo mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka waday ayaa dankiisa waxa uu sharaxay waxyaabihii uu indhihiisa ku arkay intii uu dabka socday waxaanu maanta u soo gurmanay meeshaan oo cillad koronto ay ka dhacday oo dabqabsaday tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadno oo shaqaalaha waxaan ahaa ninka ugu soo horreeyey dabkii baan jaray marka koowaad mar labaad markii la bilaabay meesha dumintii iyo in dabka la seexiyo waxaan ahayn tiimkii ugu horreeyey oo ka qayb qaatay duminta korontada iyo waxaan ka wadaa dabka meesha qabsaday calcumuum hadda hawsha weli waa socotaa weli dhinacyo badan oo hadda oo gubanayaa jira waa u geli weynay marka hadda shaqadu si fiican ayay u socotaa marka insha allah ilaahay waxaan ku rajaynayaa haltida halkaa ku baabaaday ummaddii lahayd in ilaahay bedel khayr qaba siiyo ma ahan markii ugu horreysay ee goob ganacsi uu dab ka kaco waxaana tiro dhowr jeera sidaani oo kale uga kaceen kaalimo shidaal iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo hanti fara badanna ay ku burburtay abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city